taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiilka socday dalka Ingiriiska ayaa maanta dhagax dhigaya kadib mid lagu tababari doono saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliland waxaana halkaas laga jeediyay hadal kala duwan Puliis ahaan waxa farxad weyn waa in maanta nolo dhagax dhigo kuleedii saraakiisha ciidanka booliska taas oo qoromaha hadaan wax ka yar taabto waxay ka mid tahay arrimahani siyaasadda madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in horo loo mariyo haddii xagga dhismaatay haddii xagga tababaradatay haddaan imika waxa dhammaaday laab casri ah oo laga sameeyey qaybta baaristamiyada dhexdeeda waxa kaloo isna imika gabagabaa kaatiin ay ciidanka talisku iyo saraakiishu haddii la yidhaha wax ka cuni doonaan oo isna gabagabo imika talisku yaalla horena dhismayaal hore u fuliyeen haddaan halkaa intaa kaga tago waxa dhinac socda maadaama dhismayaashii ay socdaan tababaro aan kala gol ahayn adeegtay saraakiisha saraakiil xigeenka elfleyda dableyda imika taliska guud waxaa ka socda tababar oo u dhammaado shalay itixaankii laga qaaday koox saraakiila oo ah dhallinyaradii kasoo baxday jaamacadaha kala duwan ee dalka kuwaas oo la barayey maxaan ku idhaahdaa leadershipka shuruucda iyo reformka nuwadnay booliiska inay qayb ka ahaadaan dhallinyarada jaamacadaha ka timi sidoo kale toddobaadkii hore waxaa lagu soo gabagabeeyey gobolka saaxil oona awal halkan ayuubaan lagu sameyn jiray ka hortagga rabshadaha sidii aanu dhowr goor hore u sheegnay koox ka mid a ciidanka booliiska ee gobolka saaxil ayaa lagu soo tareeringareeyey halkaa ka hortagga rabshadaha biidmilaahi kariim waxoodii kalena loo dhammaystami doono mustaqbalka dhow ee soo socda sidoo kale dugsiga madheera waxaanu hadda ku xaraynay koox ciidanka booliiska oo dhallinyaraa waxyaalahaasoo dhammi waxaa looga dilayay tayeynta iyo koruqaadidda ciidanka booliiska waxayna intaa dheer siminaaro gaagaaban oo la siiyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska kooxaha baadhista hadday faraan noqoto hadday siinka noqoto oo iyaga laftoodana ragga imika halka taageera ingiriiskii ay yihiin ragga lagjarada bixiya ee tababara waxaasina waxaanu leenahay wax la yidhaha board training oo ciidanka booliisku si ay usoo ururiyaan oo usoo qorsheeyaan tababarada ciidanka booliisku u baahan yahay noocyada kala duwan u baahan yahay halkan waxaynu maanta u joognaa dhagax dhigga kuleedda saraakiisha oo wax weyn ka tari doonta ciidanka booliiska iyo qaranka Soomaalilandba akaadimiyadii taliska booliiska soo saari lahayd raggii hagi lahaa ciidanka booliiska runtii waa markii u horreysay aynu aasaasno ama aynu dhagax dhigno ama aynu ku fikirno aynu ku hamino inkastoo dee waqti badan naga qaadatay haddana inaynu kulliyaddan dhisno cid kastoo ka qayb qaadatay hawsha iyada ha u horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa dadaal ay ummadda u galeen dhagax dhiggii Police Academy Training oo fangareynaysa dowladda Ingiriiska oo soo marisay xafiiskeedii FCO-da Hargeysa taasoo mashruuca nagu deeqday inaan anagu dhismaha aan bilowno insha allahu tacaala dhismahan oo socon doona muddo ilaa taqriiban sanad socon doona laakiin imika faceki koowaad waxaan samaynaynaa lixdan bilood ee soo socota inaan ku dhammaystirno Asma Cabdikariin Axmed Asmayn Dhalacag Star TV Hargeysa